Omer u kemi dhe le grënin, o që buqë shëllë e sotëli, inu inë në kemë e jërë, e bilot ka, ja, o shëllë, u kalmë e kur dëshme dhe hollu, si dhe dhe u gërëten, o si dhe u dhisi, e jam dhone, e do ina me shëllë këtë dhe hirahë, më ha në hamle arë gë hollë anu, tolke I hollë, e jam në hamle, më ha këllë e hej, si dhe u gërëten, I dhe fuad ma të kalmë e lë u dhe hajsto, isë o bilot, o karëm, اوكي حبيبتي بارك الله فيك جزاك الله خير خير الله كسيه ما شاء الله هذا الويد ما يسي يرتاسي خير الله سي اوي عنفرتي من سوقي عنفري فؤاد محابي فؤاد محابي سنام كام يعيدي سولي قد المحا بحيني سنام ما يقرعي بان ما يقرعي سوغل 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 واني سوغي يا اوي عفرتي ما سوغي يا عفرتي ما سوغي يا عفرتي هولان سوغي يا فروت كي عفرت ما سوغي يا ما شاء الله السلام عليكم ورحمة الله ايما كهان لغم مغلا ما قوش دا مرحبا soo dhawow waa lagu maqlayaa hadal bal horta insha allah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat wasalaamayaa walaasha maa la maqlayaa maa la maqlayaa walaasha hadal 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 ku soco okay walaalo maxaa waa maadsantahay horta sida fursada ii siisay maanta waxa weeyaan horta runta in laga dhunto ama runta maad aragtigeed loogaga bado waa
iga fiican yahay sax maanta xaqiiqdu waxay taagan tahay shalay waxa la lahaa fu-aad yaana la qabiilayna qaranka laga dhigo ayaa la lahaa markaa dadkii shalay sidaa lahaa fu-aad yaa la qabiilayna qaranka laga dhigo maanta dadkii buu ka dhisan yahay fu-aad dadkii buu maanta godka ugu jira haba ku jiree maanta naftiisi ayaa haliso macaawu dhiman maberiku dhiman masaanta buu dhiman baa laga yahay saacaddiisana uu qaadayaa laakiin waxaad ogsoonaati reertu butiyo maanta marka mid kastoo iniga niga dhasho madaxa nii taagaba marka hortiina lagu qasho ee iska aamustiin iniga ayaa u sababaya aanu leehay aanu dowladda maanta ma ajisaynayo aanu waxa ajisaynaya reertu buti reertu buti iyagaa u sababa mid kastoo walaalkii hoostooda ee kabeega u yeesha ee iska daya maanta geesinimo in qoorti laga gooyo takalaa soo kici doona ee odhan doona maanta adiguna madaxa kara qaado wax muuki dee kuma dhacayo because walaalkii buu arkaya shalay sidii loo galayay iyo sidii hoostiisa lagu qalinayay marka anu maanta waxaan odhanayaa fu-aad ha la qabiilayo fu-aad dad buu ka dhashay toos ninlaa u galgasha torno uu yakiyaa baa jira fu-aad sugadu fu-aad waxa weeyaan in loo kaco dadkiisii inu kacaa baa anu maanta ugu baaqayaa reerka hole la yidhi maanta fu-aad isaga ayuu ka dhimanayaa aan dee waa maanta wuxuu u noqonayaa waa reerka hole la yidhi reerka hole la yidhi baa gabadha hadday maanta ninkaa uu ka dhinto iyagaa asayba saaray iyagaa maaragtay u sababa ayaan leehay ragga kiishilka lacagta ugu geynaya gabood dhexdeeda sababta ay ugu geynayaan reerka butiwa inaan isweydiiyaa fu-aad maa wuxuu ka duwan yahay raggii shalay baxsaday fu-aad maa wuxuu ka duwan yahay raggii dareeska dhiga baxsaday fu-aad muxuu kaga duwan yahay raggii qaladka oo isagu soo galay fu-aad qaladka lagu haysto ma ugu horreeyey waa maya ugumu horreyn ugumu horreyn waana looga dambeeyey waana looga horreeyey markaa sababta fu-aad isaga la rabo in loo qasho ee weliba lagu leeyahay lacagta qaado halkaa ku jir oo halkaa ku jiroo lacagta qaado waxay lacag u tarasaa fu-aad shalay buu aamusi lahaa iyo si lacaa uuba iskaga jiro toddobada ubadba ku soo dhalay uu iska aamusi lahaa laakiin ciduu u kacay uri ha noolaada waa ubadkiisa iyo ragga reerka buti aayahooda weyaan marka hadday ku daawadeen ama hoolaan ka leehay walaalahayo dedheyg iyo ficilkii nigula sheegay furu sheega haddii kalena naga daayad waxa waalada casaanka meesha loo wareegaysin maanta inankaasi inagu niga dhimanayaa darti iyo sharaf ku soo kaca shalay toolay waxa maqlay tuso taariikha bircas ninkaasi dadka turkiya baastooraday ku difaaceen baa liidhay may kala soo bixeen meesha ku xidhnaa marka waxa weeyaan dee kartida iyo geesinimada afku unyeen iyo nirqoni ha la muujiyo casshoogii ha la muujiyo holaan sheegayaa dabad iyo dal iyo ninka meel kasta joogaba waa rumashada iska daaya hoba hola waa qabiileyska hola waa sida hola waa kan waa fo intaad ka dhuumanayna oon lahayn yaal goore waa qabiileysta yaal goore waa maxay ayaa mad aragtay haddaan aamusana qabiileystadii baan hay haddaan codka kuru taagana tii un baan hay isma bedelayo marka waxa weeye anu waxaan odhan lahaa war walaalkii u kaca oorinta iniga ayuu iga dhinaanayaa iniga yuu aadee muwaan igu noqon doonaa marka waxa weeyaan tii shalay waad ka aamusteen kana haddaad ka aamustiin dee kiinii madaxa u kaca iyo tiinii hadashaba silaca ayaa u dambeeya oo taas ayaad madaratay madaxa adu kunoodisanaanaysin ama sidaa baan ugu baaqi lahaa ka sara kaco oo inankiina doonta dhimashadiisa xitaa la soo baxa maanta dhimashuba qarka u saaran yahay kala soo baxa meeshaan odhan lahaa cudur kala soo baxa oo karti muujiya oo dhahaa laatii anu shalay haddaa lahaydeen maanta laa prison anu baa taagan jirin holo anu intaa baan odhanayaa intaana waa kaga baxay inaad waa mahadsan tahay asalaamu calaykum waraxmatullah هذا مدنبارك الله فيك حبيبتي جزاك الله خير كلي وح شاع إن لغا قادة ما توي كوها بونت هاي وايو قبيل كفرلبة اللي يرينا ومدور دنبا ودا فرلبة عفر با فرلبة فريد با فرلبة فرون كلا فرلبة تاسان ما تآمسين هاي سمران با فرلبة إساق با فرلبة مركا واحد اللي يري أرن توسن اللي هي أوغل كشا طلنا واهر ديا inta kale ee nasoo raacaysana maanta guushu way dhowdahay barma nala doona teen baan leeyahay hooyagaba fadhi uma yaallo saddex bilood baa lagu silcinayaa shalay baa lasoo xasuuqay annagu maanta weliba wadkii u dambeeyaana waxba nalagama xasuuqin laakiin ka inta u hadlayo fu-aad waa iyaga inta uu u xidhan yahay waa iyaga inta uu u dhimanayana waa iyaga war anigu waan dhintay noloshiina in nili xasuuqin in aynaan gumaysi ku jirin gaalkiiba waad iska kiciseena iska kiciya marka haddii aan idhaahdo maanta holle weeyaan anaa holle aan lasoo baxo waa markaan galka seefta kala baxay ka dhigantay taana waxaa caddaynaysa in saacaddii u dambeysay aqeeliyeysa way ciyeysa saacaddii u dambeysa ciyeysa
waxaa se jirtu mooge mooge uu fahmi laayahay, tasfaaye wuxuu fahmi laayahay in agtiisaba la joogo, agtiisa in la joogo ayuu fahmi laayahay. Annagaase nabadda doonayna, annagaase nabadda haynay, annagaa jeceloo beera beexa beera beexa beera beexa beera beexa ma jirto. Hadeetood halkaasaa lagugu soo daadan, waa iga dardaaran, waa hadalkii u dambeeyey holle aan ka siday weeyaan. Guda joogiya iyo dibad joogiyaba war waa lasoo wada galay dhulka, war moogo waa lasoo galay dhulka. Waxba inuu cabdilaahi cabdi ku odhanin dhulka sidaasaan u haynaa, waxba ku kaloo diray sida inuu ku odhanin waan jajabinay hollihii. Meelaan kaga kashalay hooyaa ka aabba aad tiri, oo ma kolka horaad aabba u doontood u aabba yeeshay Fuaad. Aabba ha suux, adiga wixii Fuaad dilay aabbihiin ha suuxaan lahay. Ma kolka horaad u aabba yeeshay, annagaa ka aabba noqonayna, adigana annagaa ku xidhayna. Hollaa ku xidhi, hollaa ku dili, hollaa ku gowrici. Maanta sidaad u gashay magtiisa waan soo saaranayna. Xabaashana in lagaaga soo dhex faqan baa ii ballana ani, xabaasha in lagaala soo dhex bixi ood noqoni maxay ahayd faracoon aad noqon sidiisii, oo lagu tilmaamsanan ubadka cashar ugu dhigayna. Ubadka ubadkooga ayaa kugu dhigan cashar. Haddii aan holla nahay weliba maanta, haddii aan holla nahay anaa holle, ummaddoo dhan baa holla ah maanta. Waxa reer Jabuutiyeed silcinaysid baa holla ah, gadiidshaa holla noqonaya maanta holla ah. Magtiisii waad keeni weydaha qasab ilkahaaga laga fali. Geedna iq la-aan ma bixi. Aad ayaa ii soo qabsanaya, waa nii firi insha allah soo qabsada. Ii soo qabsada, ii soo qabsada. Heesti baa noogu yar celiyaa. Xaaladdu maanta waa tii u dambaysay taagan tahay, kolooshku tii u dambaysu qayliyayaa, saacaddu saacaddii u dambaysay taagan tahay. Waxaan sugnaayiba waa haramu soo la galo, waxaan sugnaayiba waa madax sidaa loo soo qaado. Tii wihiib noqotayaa iyo kuwan holle isku sheegaya dowladda ku jira noqotayaa iyo tii Ismaaciil noqotayaaba, war in yar baa lagu haray, waxba in lagu odhanin. Waan ogahay in lagu yidhaahdo waan haynaa waddankii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maad hadli rabtaa sax? Haye aad tahaye insha allah. Asalaamu calaykum. Suub ii kaadi, ii kaadi, aada ii kaadi. Maa la maqlayaa gabadha, bal hadal hadal. Asalaamu calaykum dhabarta. Asalaamu calaykum. Maa la maqlayaa? Haa soo qardan. Asalaamu calaykum. Maa la maqlayaa? Haa ku socod. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتين ولا هي مش كجرا وحاجة علي سلها إن آن كفر آية سبحانه وتعالى إله إليه هي. فأما الإنسان إذا ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمه، وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانا. هلا إسماعيل عمر وآيات داس حقيت كم مرة دونتا هدي أد ما أنت إيسا سيسي شعبك الجبوتي هي الدولة الجبوتي إنا أدو ولا يضحي آيات داس حقيت كم مرة هدي آتري أنو إلهي النعمة إسيي وضدك كوان أكسن وصدان دونه قد تعديه يا أو قد تمالي حقير إلهي كم مرة آيات داس إلهي سبحانه وتعالى قوصه قبل ma aha sheekadu ninka liitana inuu ilaahay ugu talagalay inuu liitanaado cumrigiisa oo dhan, ninka waxhaystana inuu yidhaahdo ilaahay baa raalliga aniga oo sidaasuu ii karaamadeeyey wax i siiyey. Sidaas daraaddeed baan anna tacadigaas amakaan u falayaa oo ummadda saa ugu tumanaya. Ma aha sidaa kallaa buu ilaahay yidhaahay dhammaadkeeda eeg. Sidaa ma aha sheekadu, sidaad u fahantayna ma aha. Kitaab
baad gacanta saartay ood ku dhaaratay inaad shacbigaas iyo dalkaas aad sidii ilaahay uu kaa rabay aad u wadid oo dadkaas siduu ilaahay subxaanahu watacaala uu kaa rabay aad u sintid ood cadaalad u feshid ma aad yeelin. Laakiin aayadaha ilaahay maalinta yowmal qiyaamaha halhal buu ku hordhigi doonaa, halkeed ka mari doontaa. Ismaaciilow, maanta laga bilaabo waxaa lagu yidhaa Namruud, magacaada Namruud baa la yidhaa, islaankaadana Jahanne baa la yidhaa. Jahanname iyo adigu markaad ku tagtiin la iyadaa kugubi maalinta qiyaamaha ogsoonow, saddexda kun sano oo jahanaba la shida dhagaxa lagu buubinayo, islaankaadii dhergi weynee jahanaba loo saaray, maanta ma taqaa iyadaa lagugu ridi. Ilmo yar baad qaaday oo yidhi xaqdari baan ka cararay ood ku riday kaliif, bal see u seexataa habeenkii adigu, ii sheeg siday hurda kugu timaado ad u seexatid, berada gurigaaga ka dhex socota waad u jeedaa, horena waan ku idhi gurigaagu baytulcankabuud buu noqday. Baytulcankabuudka guriga noqday sidaa dadku wada daawanayaan iyo wuxuuga fadhiya waxaa ka dhacaya faaxishaad iyo qurun iyo tumasho iyo mukhaadaraad waxalla wixii fidnad adduunka jirto dhan gurigaaga loogu tegayay. Maxaa caqligii kaa qaaday inaad mar toostid oo tiraadid war waa isdaba qabasho aan leedahay? Bal intaan ilaahay is hortaagay subxaana watacaala, bal inta wax inta iyo hadda uunbal aan walaajiyo ilmaha aad meesha ku xidhay maad u malaynaysa inaad ugu sida yeelays. Isaga ilaahay subxaana watacaala wuxuu uga dhigayaa bardan wa salaam, laakiin adi masiibaa kugu socotaad habeenkii aad hurdadii aad seexan kari laadahay ood soo suuriso soo caranaysa adigoo jiifa oo dadka dhaafaysa ay kugu qasashaa islaantaadii lugleeya walaalka sariirta saarooday, bal heerkay kula maraysa sheekadu eeg. Maxaa kuu diiday inaad ilaahay ka cabsootid ood qofka miskiinka ah ee biiloodka waladaa ku biiloodka allah yakhlib beenna? Ma garanaysid ba qiimaha dadka shacabiga jabuuta ay leeyihiin ka waxbartay iyo ka waxbaran? Bal nin biilood ah oo wax soo bartay iyaad qaatoo tiri kaliif ku xidha kuwa kale see doonaysaa markaaba baabuurada mariya soo maa markaa bensiin kushuba soo maa ila marka hore waxaad isticmaali jirtay iyo biyaha kuldadka ku shubtaan haddii hadlaanbe halkeedse ilaahay ka gelaysay subxaana watacaala maalinta qiyaamaha. War aayaad kaliya ku kor socdaa, aayaad kaliya ku kor socdaa, annaga nagu kor socdaan, aday ku kor socdaan, adduunkan dadkan waxlaaqay oo dhan bay ku kor socdaan. Xaggeese ilaahay laga gelayaa? Ismaaciilow, ilmaha sida ugu dhaqsada badan meeshaa ka suutaa. Isagu hooyadii waa taa ooyeysa maanta, way ooyeysaa hooyadiiyo subxaana watacaala ilaahay wuxuu ka dhigi doonaa ilaahay umma muusaba wuxuu ihi kuri webigaas waa kuu soo celin isagoo rasuul ka dhigay, bal adigu ilmahaasoo soo noqda meesha adig kaa qado halkaa fadhiisto adigana halkaa kugu xidhan ka wada waxba lama ah ilaahay dii idaa araada shay an yaquulu lahu kun fayakun. Intaasunbaa la odhan waaba intaa keliyaataba sheekadu waa harkaa galabeed ay rogmanayeen adduunkuna way isbedelaysaa sheekadu, bal in yaroo yaro fikra waxaas tiraada bal yaah waxaa dhici kartaba inay sheekadu se isku bedeshay isdaba qabo wayna ahaanay haddii aad kaydkiina idhiga ilaahay baa ka daba tegay. Ilaahay baa ka daba tegay subxaanahu watacaala oo suurat alambiyaa ku sheegay ilaahay wa araaduu bihi kayda fajacalnaahum alaksariin, ilaahay subxaana watacaala inuu kayd baad wadiin laakiin kuwii ku khasaaraad noqonaysa adiga iyo afarta faaxishaad ee ku garab fadhida ee qabiil walba. Maanta hadduu hol tiraahday oo qabiil ka dhintay fu-aad isagoo qaran ahaa dee shacbiga jabuuti oo dhan sidaa ay gabadhaasi kuu sheegta u ah iyuu maanta godgolihiya ka waran maaligaa hollo ah oo shacbiga jabuuti oo dhan baa hollo ah haddii aad maanta qabiilba ka dhintay sheekadi. Laakiinse waxaa ku sheegayaa inaanad wallaahi billaahi ka faa'iiday ee intay goori goor tahay isdaba qabo isdaba qabo oo siyaasadda foosha filleed wadad iska daayo iska soo saar. Annagu waan u jeednaa oo waan la soconnaa ilaahay subxaana watacaala kutubtidiisa iyo xaadiista oo noo sheegay inay imanayaan sanawaat sanawaatkaasoo ah sayaatii cala annaasi sanawaatu khadacaat rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka mid ah kii oo beenti sheegayay inoo markaasi oo la rumaysto, kii runta sheegay inay la beenaysto, kii markaa la aaminayay in khaa'in laga dhigo, kii khaa'inkaa inay la aamino. Maxaa markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam kusoo kubaabay arrintiisaas wayantuqu fiihi rawaabitadee la isweydiiyo ayay ahaayeen badi. Ismaaciilo, aday kugu socotaa sheekadu haddaanad aad garanayn qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam anasafiihu aladii yatakallamu fi lamri caaman
tahay safihuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam waqtiyada dambe fadxi ayay baa tahay. Allahu akbar. Maxaa kuu hadhay markuu shacbigaagu ku yidhahdo waar waxbaba ma tihid isaga dhaadhac meesha, waxaad ka raaci lahayd in yaroo sharaf haddaad leedihid kelmadaha caynkaasoo iska dhaqaaqi lahaa. Xusni mubaarak oo intaasoo sano soo haystay kabti markii la qaaday lagu tuuray wuxuu yidhi haddeeta way dhammaatay sheekadu. Bal kab kab maxaba waa inta lagula hadlay maalin walba lagu caayo un eeg ee lagu leeyay waxbaba ma tihid nadaa maxaa kugu dhajiya meesha, waan garan lahaa ilmaha maxaa ku haysataa waan garan lahaa. Waa waxay jabaan isweydiinay waa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi itaqu dulma wain adulma dulumaati yowm alqiyaama, dulmka iska ilaaliya, dulumku wa dulumaati yowm alqiyaama iska ilaaliya, haddii la iska ilaalin waayna waa halaag. Ismaaciil waan kula hadalnay kow oo laba oo saddex waxba kuuma hadhin, maanta annagu waan israacsannahay ma kala hadhin, waa sidaa laguu sheegay hadba kii dulman baan. Haddii maanta uu sacad musaalka ku jiro sacad musaa wada nahay, yonis musa hadduu galo yonis musaa wada nahay, holla hadduu galo hollaan nahay, hawlaqaada hadduu galo hawlaqaadaan nahay, ciiso dha hadduu galo hadduu yahay, nin kastoo soomaali iyo canfar iyo carab nin kastoo reejim iyo xataa gala iyaan nahay maanta anagu. Ha is odhanin reer holle la yidhaahdaad maanta ka horkeentay afartan holle ee kula shaqaysataana maanta laga bilaabo hollo maayo ogduro iyagaa ugu horreyna dadka la jiri intaad adiga balugu dhigi ee ku nacamlaynaya fugtan aad labiyo tobanka kuri ka soo qaadatay ee etuseroobaat la yidhahdana ma arka ee lacagaha u dhiibsiga taaduga ku shuqa kuwaasina kabuuma qabanayaan maanta laga bilaabo shacbigii jabuuti wada sare ka cogays wada raacay ogsoonow taas daqaa'iq baa ku hadhay waa ilaahay subxaana watacaala waqtin aqadtu ajal ajaltu waa wax yar waxa kuu hadhani waxbab haddee toole intii yarayd baa kuu hadhan waxa wey haddii aad siyaani weydo baada lagaaga qaada qasab baa lagaaga qaada meesha markaas adi iyo jahanababa inigoo dhuka la jijiinay ilaahay hay kii tuso hadda dhagaxa ugu horreeya sibka laynagu tuuray anaa inagu tuuri doono biidni rabbilcaalamiin ilahay baa kaa weydiisanaya fu-aad weydiina waxaa leahay ilaahay subxaana watacaala muuseba uu ka qaadi weyn isagoo weliba naas cabdaya muuna u soo ceshay isagoo rasuula ha niyad jabin ha rajo gun ilaahay ma ogola dadka rajada go-a laa taqnadu min raxmat illah ilaahay rajo go ma jecla ee ha rajo gu-in baa leenay fu-aad weyn fu-aadna waxaa leen akhriso ducada nebi maxay ahadeenay nebi ayuub 18 sanadood buu xanuun qabay markaana marku uu yaabay ducadu ducaystayna in massani adaru waanta arxam raaximiin ilaahay subxaana watacaala uu kasoo saaray 18 sanadood buu xanuunsanaa xanuunkaa maanta meeshaa kugu dhaxaya iyo xabsigaas ilaahay ugu sabro waad kasoo bixi kii markaa kuwanna usaad yaad noqon doontaa dulumkay dadka ku hayaa dulum dambaba suuna u dhicin horena waa lagugu soo sheegay waxa waxaan kaa dhigi doonaa tusaale sidii fircawn uu ilaahay subxaana watacaala uga soo dhex saaray biyaha uu dadka tusaale uga dhigi wuyu waa kaa kii ilaahay sheeganay halkuu maryo dayac sidaasaa adiguna aad u tusi doontaad u sheegi doontaad odhan doontaa halkaasay sheekadiinu maraysaa shalayna sidanay ahayd maantana waa sidan subxaana mugayirin axwaal ilaahay baa dadka axwaashooda bedela waxba ma tihid hadduu aad isleedid adigu anuu ilaahay raalli iga yahay oo meeshaa i fadhiisiiyey oo nicmadaa i siiyey kallaa baan ku leenaa nabi kallaa wakallaa wakallaa ilaahay subxaanahu watacaala fircawnba intuu ku hayay waad ogeyn isaga oo kaafir oo ilaahay sheegtay qaaruun oo maalkii adduunka oo dhan haystay ilaahay waad ogeyn intuu ku hayay qowmi caad iyo qowmi luud bal ahlakahum uu baabi'iyey dhammaantood kadibna marka waxaan kuu sheegayaa inaad sii waarin adiguna bal kuwaa ku tusaale qaado ilaahay weydiiso inuu caqliga ku soo jiro wayna ahayn saacadahaaga way dhammaadeen adiga iyo daqaa'iqaadii daqaa'iqaadi aad ku haysatay adduunka adiga iyo 40 xawashee ku hoos fadhida iyo jahannaba isku meelayo meeshan ka baxa ama qasab baa laydinka saaray dhukaa laydin jijiiri biidni rabbilcaalamiin ilaahay baa taa idii weydiinaynaa subxaana watacaala walaashow baxay anigu intaasaan igu darsanaynaa waxaan leenahay dadka walaalihiin ee soo hadlaya mid noqda maanta xoolla haddaan ila qabiilka ma hadlayno waxaa le mid baa nahay bay ka dhigantay yaan la kala saarsaarin dadka dadku waa mid dadku waa dad wada walaalo ah meel ku wada dhashay ku wada koray oo isku danqanaya taa ka horna waxaa wada nahay dad islaam ah xubin hadday jirkeeda ka xanuunsato sida xumada u yeelato oona u wada xumadaysan nahay maantaano fu-aad mu ogelin meesha ku jiro xaqdarimu ugu jiraa in laga soo saaran rabnaa haddii aad soo saa
waxaan intaan adiga bixin waxaan su-aal baan ku weydiin lahaa. Ma u malaysaa ninkan aad u xadiisaysid isagu wuxuuba taagan yahay rasuulkii baaban ahay ee ii sujuuda carshigaaba laga soo doortay oo ilaahay ka soo fadalay oo sheekhyadii qaarkood sheekhyo qaarkood baa waxaa ku sheekeeya. Kaadidayda caba ayuu dadka yidhaahdaa anaa ku silcinaya anaasaan dooni kaa yeelay. Marka inay ragkan way uu yidhi inay dadkani baaban yihiinba waxaad ku karanaysaa qofkani qof allaaliyo qof iska celinaya ma jirto. Haddeetoole hana uu diidin in xaafadiisa loogu tago maanta dadkii way iswada raacsan yihiino 1,000 intaa shicibka reer Jabuuti oo dhan oo wada kaco aguugaysa xabadu kay ku dhiciyo kay dhaafi. Marka hore xabada la tuuraya kii tuuraya ma tuurayba ma tuuri karaya dad dan oo soo dhaqaaqay adiga odhanaya camaali duulaya cada ka keenana cararacdoodiiba ertiya dhukus qabsada caabir waa sallaan carar maxaa dhaama adigu ba caqlaada carar maxaa dhaama waa sayid cabdalla xasan gabaygiis sa maya isaga u haysta inuu ku jiro isaga ayaa u haysta inuu ku jiro maasha allah baraka allah fiik xabiibtii.
waalidkii wax ku soo barana ilaahay ifiyo aakhiraba ha u naxariisto. dhammaanteen inta aad baratayna ilaahay adiga iyo awlaadaadaba ha nigu xafido. خير بنكور رجينا يا اللهم جزاك صلنا الله اللهم جزاك الله خير. اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين. صلنا من الظالمين اللهم أنصر الإسلام في المشارق والمغارب الأرض وهزم الأحزاب والكفر اللهم آمين وأحزاب والكفر وحنا هيستهي إلهي هزمكم إلهي هضبا بيكون بإذن رب العالمين إسا يا أفر تلاشا قينيسا إيا وحنا الصعدبا يبي قوقبا خائن لوربا والنفاق وحنا إسكولا سعونا لإسكولا شقينا يوم ودن استغنائي والله سبحانه وتعالى بلا مظاهر نسوه يا ما قوتي نسوه يا أقول هذا هو يجي البعيد إنه يسيب ساتة القليس وحان يقبل القارة إن أدري قصة إسماعيل بن مرجال إيش يلو مدح لكه كتوي حمارك ملح هو إلا مار هو اللو هو إيش يلو مدح هو يزيد كوك اليوردن قادي يا يمو أسوى غرع لين منفر نقد حمال لا هو بيش يقول مالك الله يتاسع قال لكم قال لكم الزيارة ظالمية قال الزيارة اوكي حبيبتي جزاك الله خير بارك الله فيك ما شاء الله ايا سو قبسن ايو كو خيغاي ان شاء الله وحا دد با بلا وجهو ددك اسكا عاي وار ادو عن فرا بوكا امتي دي ماشي اسكا غبح حدينا كو ادانا درالي كاهين ماش حد قبن اسايا يوع يوع ماشي وافر لبن كوري حدات فور لبن نقوي اسكا سو ماشي عن فرت كو وقت اسكا تد لكن وجهي سو قادن كورن لا سعيد عبدو يدا والده ديك الحاجه سان ما قاعد صديح ان كشاغيا بدف اديا سو قبسني عبر بالا هيدي سو قبو سعيده اي هيد سعيده محمد وسعيده ايو جسبا ايبوس سعيده اسمع اوكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما هل ربطة ماكو السلام مين هذا شادو نسي حيي حيي ماكو العيشو هاي سوك محاتر توبي قد بقي توبي قوحة ويان ما فؤاد وفر لبي فر لبي حلقي تشوغان حقي كم مقيهين انا خلق ويان ما تشكدو فؤاد وحا قوة كعي امد رير تشبوتيو دن با ما تهلا عفرتي با هلا يونس موسى هلا سمرون كي با هلا اساقي با هلا tout le monde est pour Youssouf pour Fouad Youssouf Ali wa kama kufr hada haye bora wa kugu soo celin wa kugu soo celin yara suk haye fur hada iska wad waan ku dhageysanayaa codka codka sare oo yara qaad codka yara noole codka yara noole codka yara noole عدك يا رنو ليه وضعيف صح
ayaa lagu yidhi, hadalka lama maqlayo. May yara noole basug haye wad. Haye haye aado haye insha allah. Jazakallah khair. Boore igu soo celi. Boore soo qabso boore. Adiga baxday dib ugu soo noqo. Uu ku soo noqon Nasiima. Boore soo qabso. Okay, yaa soo qabsanaya insha allah haddii kale waan iska soo gabagabayn. Waa sidee tahay, waa sidee tahay. Berri bay inaan iga gaarin baan ilayaan. Asalaamu calaykum. Alo. Haa uno kuma le. Wii wii. Alxamdulilah khair. Haye haye ma ku fur. Hadal. ما لا مغلى يا ولالك ما لا مغلى يا كسع صحة وإيسع باشا واحد جبت عندكم في دي قل لي ما تقبل دي فات ولا شيء هاي صح كلمتنا كنا واقضي يا نو غير كلا على الشيء واي وحوين وارون ورطة لأي قرض وحنا وسبيين تفكرتين ويا بس فكرتهم ويا صح ما أذكر صح مركا رجع يعني فور لبا ويكون على كعسنا يعني والله هو عالكعسنا عندك تيجر لين باتاي زو ما تقرا صح هو حاوي ان ماشي واحد طالع ما باهنا هلا فرق ما باهنا ضدك ميت وين فهم رجوتي هلا ما باهنا رجع قرنتو مش بيقو جيدان يضد كلا جين يو جاي رجع مش جوجا ما شاء الله حكم قعد كم قني مجرتو حكم قعد كم قني مجرتو صح هو ده دين صح انا اقول هذا عفريضه ما واحد ما قوش هيك وانكوغا هي اسكا سعو وانكوغا انوي عفريضه مش بيخبو ايسو مركا waxa weeyaan fuad hore baa loo yaanu sheegay meeshina ina lagu sameeyo loogu tala galay hore baa soo sheegay ee dadku ibraar u leeyeen dadku way ibraar u leeyeen ragga dalka iyaga naga jecelnay burburiyaan sadalku burburi maayo iyaga qaddo nikan ragga awood badan ee caalamka soo mareen san marka awood badan ee caalamka soo mareen in bisu dad ma shaqo laga qaado dadka reer Djibouti yaanu hawo ilaahay baa waxay san waxa weeyaan القرآن كما قلت تبينا قاعد نوية شعب مينا رجو توشاقيا ورمنا قلو قلو تسكو يكتين ولا قوميت قوميت نسكو يكتين ورقع عمو بعني وذا جربع من قبصة لان وحبو ينكون ورقه بلي ورقه بلي لدن نوى الإمام كاو جوغو أكبلا وكعان كيسا كعان كيسا نوى لبا إيكاد إيكاد هوا بوري يا عمبل دا في دا موحا دونا ساينو عف عفر كوغو هل وابلا ماي عفر ما عفر ما تاكوشا عفر ما oo hay iska soo afar ma waxa weyn eelmooyo badan ma meesha dhaxfadhi waan ogahay ha oo kula yunis muuse markii loo kala leeyay lama kicin ma todo ma ayaan akhriyay komentaradooda waan arkay waa afkiina umar waxay ku wada hadlayaan ma afkii shacabina ku oo tabi ma ina waa dad waa kuwa Soomaaliin baa lagu soo darsanaya dhulka iska socdo waa sida inaan isku macneena ba maheen nuwal oo reej Jubuutiga sa nuwal oo magaca Jubuuti sheeganaya qaranka Jubuuti sheeganaya boqoradu doonaa ahaade waxa weyn halka uu taagan yahay inu kaan qabla abuya rajul rajul tii walaal leena waxa weeyaan fuudna qaran baa laga qabsaday fuud qaran baa laga dilayaa qaran baa lagu dhex dilayaa ma ahayn qol qolati ma dilis waa loo dhanyay adii qolal eego ilaas waay waa qolada fuud waa qolada fuud waxa wax qabanay ma baana de ma qabanay uma de jeebkooga ayaga jeebkooga u buuxa jeebkooga u gurgo waa danayste waa danayste mid kalena dadku faafa sa qoladii soo meesh ku jirta dawladda ku jirta waa nin magaalada noogu soo galay
adduunka fudan waxaan aaminsanahay been ma wax kuu sheegaaway maantana waxaan aaminsanahay fudan duso gelati hanla ciise maan wuxuu dalmo hada duso gelati hanla jeelkaa ma gelin dadkiina dalabka reer jabuuti ayay raggani miciya usoo listeen cuntadeeda se u qaataan dhiiggeegana say bilaash ugu cunaan waxa weeyaan dadku mid afhaamaan war ciise iyo cafar iyo war waxaa doontib ahaan waa ilmo yar waxaas maasha allah sidaa u hadlaya ilaahay ha ku barakeeyo soco inaga dhigay ilaahay ba reer jabuuti inaga dhigay dadku meel waliba soomaaliyay bay koodhnayaan intaan kagu soo fiirsan bay koodhnayaan soomaaliyay cafar baa lagu soo fiirsanayso cafar bay koodhnayaan war waxaa madaxa ku qaada way fahantay marka ma intii kale way fahmeen wixii cadaalad doonaya waka way fahmeen qowmiyad iyo rwaad in horaan looga tegay qarannima loo dhaqaaqa raggan weli waxay ugu haystaan sidii unbay u haystaan dadka war dadka iyagaa sheegaya reer jabuutiya war qolada doontiin ahaada war jubti baad ku dhalatay mise kuma dalin war waalka adaad ku dhalan afeeradana faraa ka qaad annaka reereera noo kala saari waa rwaadad wax maqlaysin weyaan dadka natiifka reer jabuuti asalka gacmahan isqabsan wallaahi uu billaahi ba ku dhaarnay raggaas unaan dhaafaya raggan lagu dhex jira waraaqadahan siinan unaan dhaafaya mase dadka meesha mushkiladta garan lahay dadku waxa weeyaan kii waraaqadaha qaatay qadig aan ku siinay iyo kii ku dhashayba waa la iswadhex joogaa maanta qoladii naturalizegii baan xakumayaba yaana haystaba yaana xakuma kuwa kursiga doonaya kasoo horjeedana waa yarkiin kale maxay soomaalida odhanays qanjo guuro qanjo maxay kale u guurba daa nugtu cusmani inta nugtu cusmani martu cushaan ka baxno reer jabuutiyo misada nin walba maalin baad walaalkii laqa nin bal nin walba marba walaalkii la qaaday oo la qowrin oda yar baa daraan lahaa habo a shalay markii arxibo la leynayay buu yidhi waan daawanayay maantana anigiibaa doob barti kale a buu yidhi xabad baa igu dhex jirta caloosha taay haysata maantana waa fu-aad buu yidhi laakiin berri baan niisoo noqono waxbaan sheegi buu yidho haddaaban lagu xidhin baan idhi marka wixii runta sheegay oo dhan baday makaba iminka way xidhaan laakiin waxay ilowsan yihiin in caawaba la kici karo zaani waxaa jabuuti joogo dhan intay xanaaqaan ay bixi karayaan dee imise basoladdu qaadi basoladu sagaal xabaa ku jirtaa mashanato xabaa ugu jirtata ugu badan basolad yaray sitaan dadku waxa weeyaan midday garan lahayihiin dadku midday garan lahayin war volimka yara dalac habo habo yaraa volimka maarumaan isku sheeganana misabeen dadku qaran way ka tagay qabiil bay waa volimka yara dalac habo volimka ku yara dar ha malaa bashi dhegaasiya taaban umalayn ha awad waa inta dani ugu jirto waa inta dani ugu jirto kuma sheegayaan ma dee okay qof wax la weydiiyo qof aan la weydiin qofku hadduu uu rabo inuu soo shaac bixiyo dadka xalkaa kasoo aflagaaday intii la yidhin weeyaan oo magac kale magacdana soo bedelanaysa sawiro kalena soo dhiganaysa maba garanayaan dee ma garanayaan ma garanayaan waxa weeyaan wuxuu ujeedada leh nin jabuuti aan u dhalan oo jeelka lagu dhex jiro
taasi maahayna mise noloshaad ku noloshaad ku wada carcarisay war sidaad ubatiina jahannama nidabas wallah runtaas ku sheego inta maanta nagu jirto adduunyadan waad meel khayr mii lahamaysay aakhirna jahannama nidasways munaafiqiin baad u tirsantii runtaas ku sheeg habeenaan isku khabayn waxba la iskuma khabeynayo ina ka yar maanta hadduu maanta ku dhinta meeshaas waxaan wadanahay compliis baan wadanahay may tani jabuuti markaan horeenaata etoobiyna tegaynaa tadan keliya aan tegaynaa maxaa dhacay dee haateenaa safaysanayna horta iyagaa noo soo gurmani way soo socdaan furiidkii baa soo socdo ciisihii galbeed baa soo socdo habaqin haba habaqin soo gabagabay hadalka ii soo gunaanad hooyo way noo imanayaan way noo imanayaan wayna gargaarayaan anaguna markaasaan gacan siinana uyuu yaala war laakiin haddana waa la iscaawiyaa maanta way fahmeen dadka inaga dheeri way fahmeen calayhi salaatu wasalaam allahuma sali wasali wabarak tani fur laba bahaq oo maluu qortay maxaa qabiil sidaa inaad ugu tutumatid maaha allaha kusoo hadayaa kuleeyahay lomaat istixi ifcal matasha fur laba may kaa dhantahay maama waalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu baaraka allah fiik habo dadkan kusoo galaya magacda kale isla yar xishoodani odhan lahaa okay qof xun uu jiraa waa run laakiin qabiil dan inaad ku homaluud ku tilmaamtid waa adiga iyo ayaan daradaada laakiin ilaahi a kusoo hadeeyo haddaad caytantid iyo haddii aad qososhid iyo haddii aad dhulka isla dhacdidba soo kale jajabi haddii lagu yiri de okay cid ku daba kacaysaa iska yara iska cay mubaax afkaagaad mubaax u tahay qoritaankaaga adigaa iskale maasha allah asalaamu calaykum alo waalaykum assalaam waraxmatullah wabarakaatu may aniga haye okay ku soco asalaamu calaykum reer jabuuti waxaan iga leeyahay kuwaxaysaad waxaan kuleeyahay waxaan wada caysamayo dhan meesha iska wada masax umaba baahnida hadday saniyala yihiin si salaqda plaisir ha iska wataan ha iska wataan haddii ay de wax u taraysa iska wataan waa dadkii may ima dhibayso ani franchement may ima dhibayso de dee waa ku aan garaad lahayn oo doonay waa runtaa imikaad fahantay hadalka ood ku joogta waa dowladdii oo dhan oo magacda kuusoo bedelinaysa un anaa kuu sheegay waxba ku daagi iska daa ii wad sheekada
wad sheekada hay noo wad sheekada iska da caafimaad ku soo noqon waa lagugu soo dhex darsado ma aamus ayaan iska hadal iyagaas intaas lacag ugu jirtaa ninka saba quruskiisa kama joogsanayna iska wad haddii kale quruskaa ka joogsanayna hadi alo waar furlaba uu iska celin dadka iska wad ha wad wad إن شاء الله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ما شاء الله بارك الله فيك حبيبتي أوكي وانسو قبل قبلنا إن شاء الله هدي قفك لأن كان سيكر أنا وانسيني ما توح أنا قاقو أن وارون أنا هولي أنا هولي أنا هولي كلا ديلي وهولي كحرم وهولي كشغد لغي إري وهولي كي هو روحنا وهولي كي دنتي وهولي shan midhidhna waa lagula soo bixi fuaadn daqiiqada qaadan mayso hollana waa nitusi xiniihiise kii soo raacayow soo raac kii soo raacayow jabuuto dhan baa hollee soo raac marka insha allah hadduu qof kale soo qabsanayn waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat kheyr baan ii rajaynayaa intii kasoo qayb gashayna waan u mahadnaqayaa insha allah biidni illah iyo nooli kulante fuaad in la iloobin fuaad diigeygaan hurenaa fuaad inta xalkan ka hadlaysa maahine in tii ka badnaydba waxay joogtaa xeebtii bay joogtaa jabuuti bay joogtaa